mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland oo lagu magacaabo xildhibaan Axmed Diirir Cali ayaa kala fadhigay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurta ee Soomaaliland waxa uu ka dhawaajiyay in dastuurkii Soomaaliland wax ka beddel lagu sameeyay isla markaasina haashiye ka mid ah wax kordhin lagu sameeyay soo kala halka kuwa ku jirina laga saaray sidoo hadalka uu dhigay waxaanu xildhibaanku ku baaqay laamaha kala duwan ee dowladda in faragelin lagu sameeyo arrinkaasi ugu horeyn madaxweynaha guddi doorashooyinka oo aad firfurayso ugu badanee ku dhacay muddo gaaban oo ciliniya qeybna naagsan xusbiyada qaranka oo suwaa soo taktabay shacabka oo si wanaagsan u codeeyey islamarkaasna canshuurta lagu qabta doorashada iyagu ay bixiyeen ay tacshuurtu waxaa laga baran karaa madaxdii muddadaa gaaban lama doorasho saaran ay commissionku muddo ciliyiina ah ay ku qabteen inay doorashada maxkamadeeda ee sanadkii markii la bixiyaan waqti fiican ay haystaan ay si wanaagsan uga hadlayaan karaada ay ka bilaabaan ay waqtigeeda ugu noqoto layraba doorashada waxay noqotay فائدة دولة أنا ولا ذا البيت ولا أنا ولا تجدها واحد مسيس تنزل ما مسيس إنا إنه واحد بسكر ذاك بين هذا كهدي سكر صلاة ويد دالا وحي الدولة نفسها وين قالا ولا كم من رأي دبدا واحد مهم iftiin geeska afrika ka iftiimaya oo la dhaasan kara dimuqraadiyadda ay su'aalan xaqiijisay waxay runtii ka fiican tahay wadamo badan oo lama jeedin jirto dimuqraadiyadda sida maraykanka oo kaleeto ee maata inoo ka fiican tahay ومرايك ما يتعي تهي إنه سبوح لك أبطو تانت سوى قريتك هورتا ما مش كنت تكتوي وأود أن يحن ليس من أفريه واحد رأي يدبط عليا مركي قلت لها إنه سوى قرار مبين وحيدة بكرة لكن من سوى قريتك سوى حلوية أبطال ويعركتها وحتاك ترى تمدني سجلت بطاط قرون معها وحين صوتها نستور كيني ما صوتها اسمها وقلت نستور كيني انت اللي ضايع معي ان وحنا نذكر لي وحنا نسعد ما حد الى ان نستور كيني هاي السنه يا ضيعان خذ الصوت كان سحب حاسبني سبب كبير قلت بدي سبب كبير غير ما نسعد يا طابعي يا كمسؤولة مسؤوليتي ضدي لها هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.